inta aynaan bilaabin barnaamijkeenan waxaan jecelahay inaan daawada ku xasuusiyo inuu khilaaf badani ka taagan yahay magaca fircawnkii ka talinayay masar xilligii nebi muuse taariikhahanada barhkood waxa ay sheegaan in uu ahaa ninkii la odhan jiray ramsiiskii labaad oo muddo ku dhow 70 sane ka talinayay masar kuwo kalena waxa ay ku doodaan in uu muuse 2 boqor la kulmay kuwaas oo kale ahaa kii soo koriyey oo la odhan jiray ramsiiskii labaad iyo kii ilaahnimada sheegtay oo ahaa inankii uu ramsiis dhalay ee la odhan jiray Menfitaax waxa aynu isku dayi doonaa haddii uu ilaahay ka dhigo in aynu barnaamij gaar ah arrintaa ka diyaarino hase yeeshee iminka waxaynu adeegsanaynaa magaca ramsiiskii labaad ama ramsiiskii weynaa oo ah ninka ay taariikhahanada intooda badan isku raacsan tahay in uu ahaa fircawnkii muuse soo koriyey ilaahnimadana sheegtay kadibna uu eebabada ku qarqiyey haddaba ramsiiskii labaad dadka qaybna ay u yaqaanaan ramsiiskii weynaa waxa uu ka mid ahaa boqorradii ugu awoodda badnaa ee soo maray dowladdii masaarida xilligiisina ay gaadhay masar ilbaxnimadii iyo horumarkii ugu sarreeyey ee ay abid gaadho boqorkani waxa uu ka talinayay masar muddo ku dhow 70 sano ramsiiskii labaad ilaahay ha nacdolee waxaa la sheegaa inuu habeen ku riyooday dab ka soo baxay baytalmaqdes oo sidii uu u soo socday soo gaadhay masar kadibna gubay guryihii faraacinada iyo kuwii ay qibdiyiintu deganaayeen oo keliya ayna ka badbaadeen guryihii reer banu israa'iil subaxnimadii markuu fircawnkaasi soo toosay isagoo aad u warwarsan ayuu amray in loogu yeedho culimada sixirka taqaanay iyo falowlalayaasha waxaana uu uga sheekeeyey riyadii uu arkay sidoo kalena waxa uu ku amray in ay u fasiraan sixirolayaasha waxa ay fircawnkaas ugu fasireen riyadii inuu reer banu israa'iil ka dhalan doono wiil burburin doono boqortooyadiisa fircawn inta uu kacay oo haddana fadhiistay aadna uu cadhooday ayuu waxoogaa goradda hoos u laalaadiyey kadibna isagoo qab iyo kibir muujinaya ayuu dhawaaqay oo yidhi mar haddii ay sidaa tahay waa in la dilaa wiil kasta oo reer banu israa'iil u dhasha hablahoodana waa in la iska daayaa waxaa la sheegay qaar ka mid ah wasiiradiisii inay ku yidhaahdeen boqor haddii aynu wiilasha reer banu israa'iil leyno sow sannado yar gudahood ku dabargo'i maayaan sidoo kalena haddii ay madhaan sow dhaqaalaheennu hoos u dhici maayo halkee ayaynu ka helaynaa addoommo beeraha inoo fala ama dhismayaasha inoo dhista kuwaas oo aan wax lacag ah inaga qaadanayn dabargo'oodaas waxa uu keenayaa in aynu malaayiin dad ah shaqaalaysiino oo ay lacag badani inaga baxdo fircawnkii arrintaa waa uu garaystay waxa uu amar ku bixiyey in sanadna wiilasha dhasho la laayo sanadka kalena la iska cafiyo taariikhahanada qaar ka mid ah ayaa qaba in aanu fircawn riyo arag ee ay jirtay sheeko reer banu israa'iil dhexdooda caan ka ahayd taas oo ahayd inuu ka dhalan doono ninkii boqortooyada masaarida burburin lahaa waqtigii uu dhalan lahaana uu soo dhowaaday bishaaradaas oo loo sheegay saara markii uu damaaciyey boqorkii masaarida ee xilligaas talinayay sidaa awgeed warkaasi waxa uu gaadhay ramsiiskii labaad markii uu hubiyeyna waxa uu soo jeediyey amarkii ahaa in wiilasha la dilo dhalashadii iyo barbaaristii nebi muuse abtirsimada nebi muuse waa muuse bin cimraan bin qaahis bin caasir bin laawaa bin yacquub bin isxaaq bin ibraahim calayhi salaam waxaana uu caan ku yahay kaliimullah hooyadii waxaa la odhan jiray yukaabid waxaa kaloo la sheegaa in yaxiib bin shamwaa'il bin barkiya bin yaqshaan bin ibraahim calayhi salaam la odhan jiray oo ay iyaduna kasoo jeeday nasabkii nebi ibraahim waxa ay muuse walaala ahaayeen wiil iyo gabadh la kala odhan jiray maryam iyo haaruun waxaana haaruun oo muuse ka weynaa uu dhashay sanadkii la cafin jiray wiilasha dhasha halka uu nebi muusena dhashay sanadkii la dili jiray wiilasha taas oo warwar iyo cabsi weyn ku abuurtay hooyadii ilaa uu eebba weyne ku amray in inta ay sanduuq ku dhex rido muuse ay ku tuurto webiga niil waxaana uu ilaahay u ballan qaaday hooyadaas inuu wiilkeeda oo nabad qaba u soo celin doono iyaduna sidii loo waxyooday ayay yeeshay nebi muuse hooyadii waxyiga loo waxyooday ma uusan ahayn mid la mid ah ka rususha oo kale ee waxa uu ahaa nooc ka mid ah waxyiga oo la yidhaahdo waxyul ilhaam sanduuqii uu ku jiray nebi muuse waxa uu dhex sabeeyey biyihii in cabbaar ah markii uu webiga dhex marayay ayay arkeen qaar ka mid ah shaqaalihii qasriga fircawn oo inta ay soo qaadeen ayay u keeneen aasiya oo ahayd marwadii uu qabay fircawn aasiya waxa ay ahayd gabadh ka soo jeegta hogsooskii aynu taariikhdooda soo aragnay waxaana awood saddexaad u ahaa arrayaan bin waliid oo ahaa boqorkii muslimka ahaa ee talin jiray xilligii nebi yuusuf aasiya binta masaaxin bin cubayd bin rayaan bin waliid waxa ay ahayd mu'minad rumaysan diintii nebi ibraahim sidoo kalena waxa uu ilaahay qur-aanka ku ammaanay kuna tilmaamay in ay dumarka muslimiinta ah u tahay tusaale wanaagsan waxa kale oo ay aasiya ka mid noqon doontaa xaasaska rasuulkeennu uu jannada ku qabo calayhi salaatu wasalaam
aasiya markii ay furtay sanduuqii ayay ku aragtay ilmo yar oo dhal ah oo wejigiisa nuurkii nebinimadu uu ka soo ifayo oo aad u qurux badan. isla qacdii ay aragtayba waxa uu qalbigeedu u qaaday jacayl aad u weyn oo inta ay la booday ayay laabta gelisay. iyada oo hayso oo koolkoolinaysa ayuu u yimi fircoon oo warka wiilka yar soo maqlay. markii uu arkayna waxa uu gartay inuu leeyahay midabkii iyo qaabkii reer banu israa'iil oo inta uu u hadlay sidiisii kibirka badneed ayuu yidhi, sanadkani miyaanu ahayn kii aynu dili jirnay wiilasha dhasha? waa in la fuliyaa go-aankeennii oo deg deg loo birayaa wiilkan yar. aasiya oo aada uga naxday weedhaha ka soo baxay odaygeeda faajirka ah ayaa bilowday in ay beerlaxawsato, waxaana ay ku tidhi, inoo daa wiilkan yar ee quruxda badan leh haynaga dilinee, waxa uu inoo yahay labadeennaba indha ku doogsi, sidoo kalena waxaa suurtagal ah inuu wiil ina anfaco inoo noqdo. fircawn inta uu dhaqaaqay ayuu ku yidhi, indha ku doogsi aniga ii noqon maayo adigun buu ku yahay. waxaana uu rasuulku sheegay haddii uu odhan lahaa labadeennaba indha ku doogsi ayuu inoo yahay inuu ilaahay soo hanuunin lahaa. sidoo kalena fircawn codsigii marwadiisa waa uu ka ogolaaday, maxaa yeelay isaga iyo aasiya wax ubad ah iskuma aysan dhalin. nebi muuse maadaama uu saacado ku soo maqnaa hooyadii waa uu gaajooday, markaas ayuu ooyey oo murara dilaacay. aasiya oo ilaahay jacaylkii hooyanimo u geliyey waxa ay ku amartay dumarkii wax nuujin jiray in ay nuujiyaan. nasiib darrase waa uu diiday nebi muuse oo dhammaan dumarkii loo keenay oo dhan mid kasta caanaheedii waa uu diiday inuu cabo. dhanka kale markaaynu eegnana nebi muuse hooyadii aad ayay uga warwartay inankeedii ay sanduuqa ku riday ee ay cadowgeeda u dirtay, waxaase ay iscuskinaysay sawir iyo ballan ilaahay. sidoo kalena waxa ay muuse walaashiisii weyneyd ku amartay in ay bal soo marto qasriga agtiisa si ay uga soo hesho waxa gudihiisa ka dhacaya. muuse walaashii markii ay qasriga usoo dhowaatay ayay aragtay dumar qaarna ay ka soo baxayaan, kuwo kalena ay sii gelayaan, oo inta ay iyana dhex raacday ayay dul tagtay walaalkeedii yaraa oo sidii uu u ooyayay beer caddaaday. aasiya oo ahayd marwadii fircawnna ay leedahay, ii doona gabadh inankayga ii nuujisa. muuse walaashii ayaa iyadoo iska dhigaysa qof aan garanayn ku tidhi, anigu ma idinkeenaa gabadh nuujin karta? kadibna aasiya oo aada ugu faraxday warkaas ayaa ku amartay in bal gabadhaas la sheegayo lasoo kaxeeyo, waxaana ay gabadhu ahayd muuse hooyadii. markii loo keenayna muuse wuu ogolaaday hooyadii oo si fiican ayuu u jaqay caanaheedii. aasiya waxa ay muuse hooyadii ka codsatay inay qasriga la joogto oo ay kula noolaato, waxaana ay u ballan qaatay in ay aada u dhaqaalayn doonto. waase ay diiday muuse hooyadii dalabkaas, iyada oo ku cudur daaratay in ay leedahay oday iyo awlaad kale oo aanay ka maqnaan karin gurigeeda. intaas kadibna aasiya inta ay dhaqaalo fiican iyo hadiyado qiimo badan leh siisay ayay kula heshiisay in ay hayso ilaa inta uu naaska iyo nuujintaba ka weynaanayo. waxa kale oo ay u qortay bil kasta biil wanaagsan, iyadoo kula ballantay in ay siiso cunto ta ugu wacan una iibisay dhar kuwa ugu quruxda badan leh. aasiya qudheeduna si joogta ayay usoo booqan jirtay muuse, qasrigiina way ku casuumi jirtay marar badan. intaa kadib markii uu muuse ka weynaaday nuujintii waxa uu usoo wareegay oo kusoo barbaaray qasriga looga arrimiyo dowladii wakhtiga ugu awooda badnayd adduunka, waxaana uu la noolaa fircawnkii kibirka badnaa ee ilaahnimada sheegtay. muuse waxa uu nasiib u helay in uu barto noocyada kala duwan ee cilmiga, isagoo loo qabtay culimmadii ugu cilmiga badnaa wakhtigaas, kuwaas oo qasriga macallimiinka ahaa. waxaana uu bartay noocyadii cilmiga ee wakhtigaa la baran jiray marka sixirka laga reebo. sidoo kalena waxaa aada loogu tababaray fardafuulnimada iyo dagaalka. muuse isagoo aad ayuu u ogaa oo u yaqaanay taariikhdiisa, sidoo kalena waalidkii iyo walaalihiiba xidhiir joogta ayay lahaayeen. waxa kale oo muuse si fiican u fahamsanaa in aanu fircoon ahayn ilaahay, maxaa yeelay waxa ay ku wada noolaayeen guri, oo wuxuu arkay in sida uu isaga u nool yahay iyo sida uu fircoon u nool yahay waxba aanay ku kala duwanayn. waxbay wada cunaan, si la mid ah sidiisuu u seexdaa, usoo toosa, nolosha oo dhanna waa ay ka sinaayeen. fircoon iyo wasiiradiisu ma oga muusehan ay soo korsadeen inuu yahay nin reer banu israa'iil ah. sidoo kale reer banu israa'iil qudhoodu ma oga in uu iyaga ka mid yahay, laakiinse aad ayay u jeclaayeen muuse maadaama oo ay ku doodi jireen in ay iyagu nuujiyeen oo ay abtoo yihiin. haddaba habeen ayuu goor la wada hurdo muuse ka soo baxay qasriga, waxa uu soo galay magaalada, waxaana uu arkay nin reer banu israa'iil ah oo uu dilayo nin kale oo qibdi ah ama ka mid ah faraacinadii oo laakiin gaal ahaa. ninkii reer banu israa'iil muuse ayuu weydiisay gargaar, isla judhiba muuse gurmad ayuu u fidiyey oo feer ayuu ku dhuftay ninkii masaariga ahaa. nasiib darrase markiiba ninkii waa uu dhintay.
warxa mudugsi ma fadhiista ee markiiba magaalada waxaa ku faafay in la dilay nin ka mid ah shacabkii masaarida. muuse waxa uu waagu u baryay isagoo aada u baqaya, cabsi weyna ka qaba inuu fircoon ogaado muuse inuu dilay ninka masaariga ah, isagoo u hiilinaya nin reer banu israa'iil ah oo markaa ka mid ahaa dadkii la gumaysan jiray. sidoo kalena waxa uu bayr weyn ka qabay fircoon inuu ogaado muuse qudhiisu inuu yahay nin reer banu israa'iil ah. subaxnimadii muuse oo aada u baqaya hareerahana iska eegaya ayaa arkay ninkii reer banu israa'iil ee uu xalay u hiiliyey oo haddana nin kale uu dilayo, waxaana uu si lamid ah sidii xalay oo kale uga codsaday gargaar. ninkan ay muuse isku reerka yihiin waxaa la sheegaa inuu magaciisu ahaa muuse saamiri, waana ninkii markii dambe dibiga sameeyey. muuse inta uu cadhooday ayuu ninkii ku canaantay dagaalbadnidiisa iyo in ay markasta cid islaynayaan, kadibna wuu usoo dhaqaaqay si uu u feedho masaariga. nasiib darrose ninkii reer banu israa'iil ayaa mooday maanta muuse inuu isaga dilayo, kadibna inta uu qayliye ayuu yidhi, muuse ma waxaad rabtaa in aad ii dishay sidii aad xalay toole ninka u dishay oo kale? la yaab iyo sir fakatay ayay muuse ku noqotay. ninkii masaariga ahaana inta uu cararay ayuu sirtii u sheegay wasiirka ciidanka oo heegan ku jiray. markii waxaa jiray wasiiradii iyo fircoon waxa ay aada u falanqeeyeen arrintii. ugu dambeyntiina waxa u caddaatay inuu muuse yahay nin reer banu israa'iil ah, sidaa awgeed ayay u go-aansadeen in ay u dilaan. masaaridii hore sharcigooda waxa uu dhigayay in qofka qof dila xabsi daa'im lagu xukumo, laakiin se muuse dil ayay ku xukumeen, waxaana ay amreen in lasoo qabto. haddaba nin ka mid ah madaxdii shirkaa fadhiday oo ahaa muslim rumaysan diintii nebi ibraahim ayaa soo cararay oo isagoo ordaya ayuu muuse u yimi, waxaana uu u sheegay fircoon iyo madaxdiisii in ay raadinayaan oo ay rabaan in ay dilaan, isagoo kula taliyey inuu deg deg magaalada uga baxo.